كان والعفران عاد يا عاد بان وقم هذا نقيا سودوينتا وين ايكو قابلين حزب وفدي وطني ما انت وحك الله يسوش يا ما هرين قبل قبدي بين تشوقنا عد بحنتي بين تشوقنا وحن يدلس عد سينا يا لحظة قبل وين سومال لاند كوكو بانت هاي انو حزب وطني هو قامين ايو تصالحان برعان دي سينا يا برعو حزب وطني waxaa lagu ciyaarayaa half ground garoonka qaybta bariga ayaa lagu ciyaarayaa marka waxa weeye waa kii ugu codka yaraa weeye sidaa darteed waxa ku bishaareysataan xisbiga wadani uu guuleystay qodobka labaad ee aan anigu badin ma idin sheegayna waxa weeye ballanqaadkiina ama ha noqoto naqshada loo samayn doono magaalada ama wadada ha noqoto ama caafimaadka xanaanada xoolaha ha noqoto ama dugsiga sare oo boarding laga dhigo ha noqoto waxaasoo dhan oo laga wada hadlay waa la og yahay waxaana aan filayaa ama aan ku kalsoonahay xisbiga wadani hadduu helo inuu saddexda qaybood oo ka mid ugu horeeya uu ka midayo uu ka mid ka dhigayo waxqabadkiisa boqolka habeen ugu horeeya sidaa darteed waxa inaga laga rabaa waxa kaliya inaga laga doonayaa maanta waa codkii codka deegaanka warcifraan waa inuu xisbiga wadani ka muuqdaa soo sidaa maaha waa inaynu maalinta muujinaa 13 bisha 11aad codkeenna waa inuu wadani helaa waa inaynu ka badsanaa cid kasta oo ina tartamaysa aad iyo aad.